السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحافة هي جودي ده واحد لي هاي. أتباو مهندسين. أنا بقول لبك كلمة دوم بانكو دري. يلا بدك كلمة دوم حية. أدون كصحافة بروح جارسية. هي كانت ده كجارسية. أو تصي موقال كهلكا. ما أنت نتال عقد لغو أورني وحن كعوض سلها. إنه يحل إسكساران إنتي ومهيم سنيد وعاو إنده يبوي وداركام ويبوي وفريان ودر الله هاي إقعانته وساران سيوا هاينو نقضو سوق قروح بدن قد دينا العقفر بدن وقيمة له أيو سوق شو أمد الصوماليات أولدن إيو مدرير صوماليان أولدن وحن ديكو عصاني ناين حل إسكسارتان و قف ولو بكران كي حول الدرقي لما وايو ميت بقول دولار هلا ميت لبط هلا ميت صد هلا ميت كون هلا لعك تامر كليسو جيو وح فربنا بين نقنسا مركا إن شاء الله انت ربنا كهذا فردي كان ككانو قردي نسحف دنا مرلبا دي مستحات بوحن دلي هاي أدبو مهزنتين ميل فوق بوح كارسي ثاني نمن دليرة أنا واتيني دعونا ويكتر تسوقا كعتان كيسي الله ندين كداري فردي كعك دعاء وان ندين كدرني بوس تركا دكتان هورك كدم بي كحي غاينو نغضو كي واحد لوغو بهيني سوق لوغو دوني ادو ما ستين انت سكو سوقو بيا ولو مدي غناصتدي وباهين تي دتك اخيارتها اودن اني هلكان اسكو يمادن صلاة دين تن لوين ما شاء الله تعالى الله سبحانه وتعالى هيدن بركايو انت سكديب waxaan jeclahay saddex qodob in hadalkayga ku soo koobo sida la socotaan xaaladda adag ee musiibada weyn ah ee taabatay magaaladan gaar ahaan ganacsateedeeda wa xaalad qof walba la dhigi kara Soomaali ah yaani taabatay ma aha dadka Soomaaliland degan oo kaliya inay taabatay balse qof walba taabatay oo damiir leh damqasho leh sababtoo ah halkan waa caasimadi halkan waa meeshii quruxda badnayd ee wax walba wanaagsan laga filanay suuqa la eegayay ganacsiga ama yaani la dhila meesh horumarka iimaan lahaa dakhli ka iimaan lahaa aya xaalad adag taabatay لذلك دمانتنا وحنا صارا وحيتها هاي واجب لو باهن هاي إن جودنه ماذا هاي عطسي عطسي وخلط صابتو أه مركي حارد واجب أي ماده قفول بحلو باهن هاي إنه سحل قامه ملها هالك هالجوية كفتن واي كفتن هالجوية ميديها مركي كونفورت لجوه حالها نقف سكوما إيمان كران dadkii Soomaaliland media dan way isku yimaada comfort isku ma imaanayaan oo ugu qof walba siyaasad iyo dacay bacal isku haya mugtiin yaani waa dareem ka taa media yaani aad iyo aad laakiin masha Allah ta'ala aad adinka si yaani xiisad leh si wanaagsan in yaani ajiibitaanka gurmadka culimada iyo masha Allah ta'ala idin kugu wacayn aad u ajiibteen taa waxay tilmaamay jacayl aad jeceshihiin dadkiina akhyaarta ah iyo magaaladiin iyo wadankiina guud ahaan masha Allah ta'ala ilaahay هذه بركاية ولا عليال وباهنت ومسؤولية والله ومسؤولية مسؤولية دون معنى هذا معنى وكل وكل في دنا يعني وحلا تبينا معهن بل س سيد الشيخ أو شيء إن حالة دون أذك سوى ودعى لقيا وأفرت السنة كور حالة كحن بيني عاصمة دا يعني هجيزة ودعى تتبان ولا أما أوياشينا أما أوياشيني بحلا مدة وحبي سو قبتين ويد ذالين ويك جد بين هذا حالد وحتاج انتهي وددك هذا النول لذلك إلهي ون امتحانا يا دمان تينا وحوفيرنا يا وحيتا سيدان أو جرب استعين ولا عليه هنا إن أنكرون شيرينا ولا تني ماذا إن وحول بو عن أوهرينا ولا عليه هنا سيداس أوجد إن شاء الله تعالى سدح طلاء يعني جعلها جومتك ينسيه هذا وحان أجي وبسيتك وحكمة قن وحيتها هي بيمن سيستم أو
dhan uu ka maqan yahay markaan leeyahay payment system waxaan la jeedaa waxay tahay GoFundMe digaada fiirisan website-ada maanta caalamiga lacagta lagu bixi credit card people ka master card ka ama yaani waxyaabahan hada telesoma taa waxaan arkayay merchant sameeyeen iyo e-dahab iyo wax la mid ah qofka lambarkiisa uu gelinayo isma lacagta walaa goosana sidana arkay oo muddi wax la mid ah laakiin waxa uu dhameystad kuma arkin taane yaani waxa uu sameysnaa isleeya markaa sidaan si fiican u fiiriyay dad ganacsada oo kaliya yaani dadka shacabka halka doolar milyan iimaan karto halka doolar milyan iimaaneyso ama 100 milyan keenay karto insha Allah ta'ala alxamdulillah qof walba uu la dam qaaday qof walba yaani xaaladan way taabatay qof walba diyaar u yahay aniga xaqiiqatan maalintii ay yaani xaaladan dhacaysay safar aan qorsheysanay suuq waheen yaani ma ogeyn sida u dhacday bix la mid ah laakiin warbaahinta kala socday laakiin waxa ay soo wacay maamooyin dad badan ilaha dad waxaan rabnaa inaan sadaqaysano yaani waa in la isweydiiyo Soomaalidu degan qurbaha ama Soomaalida sidee bay lacagta isku xabilaan sidee bay lacagta isku dhaafsiyaan waa in laga jawaabaa yaani taa ha mashallah ta'ala taa oo dhan yaani hadda marka fiirisid qurbaha aniga qurbahan deganahay wadanka Holland markii wad qof website qof Europe jooga Mareykan jooga waxaan u galo wuxuu leeyahay waxaan ma faahfaahsan qaal noqo uu leeyahay totally wuxuu yiqana xawaalad uu tago lacag uu geeyo uu ku diro sababtoo ah badanaa waa laga yaabaa dadka sanad walba meesha u soo naqdo inay waafi hada hal aad sameeyay sameystay inay wax la mid ah ay lacag ku xawilaan ama dahab shiili saas oo kale yaani payment system oo fudud sameystay inay wax la mid ah yaani waa in saas oo kale aan isla fikradeeda tabaan wax fiican la sameeyay payment system go funding la sameeyo hada waxa arkay walaal kamid walaal halkan joomaalmihii yaani sadaqada dhacay jeedin maal lahaa akay link la soo dhigay half million akay GoFundMe wa dareemi kartaa half million yani meshil gaasinaay waxa soo waxay ku dhacday dadka qurbaha jooga ma haystaan yani waxay haystaan oo kaliya waa credit card waa people kan waxa lacag isku xawil xilbilo plus waxan xawaalada haystaan waa in system la keenaa asaas waa muhiim ramadaan waxa ka dhiman waxay tahay 18 habeen ka dhiman saada sheekteen life in la gala qaba ani waxa aaminsan 1 milyan qof waa la keenin karaa laakiin su'aash isweydiinta mudan waxay tahay 100 milyan ma la keenin karaa 1 milyan waa la keenin karaa 2 milyan waa la keenin karaa 3 milyan waa la keenin karaa 4 milyan waa la keenin karaa 5 milyan qof oo lacag diyaar u ah inay suuqa waheen ay ku bixiyaan waa la keenin karaa wallahi taa shaqo ma jirto ummadna way la damqatay Soomaalina la xanuusatay Soomaalina diyaar ah laakiin su'aash waxay tahay oo kaliya capacity-ga oo la rabo in lagu fuliyo sidee waay awoodeeda waa lagu loo isticmaalo laakiin hadii ay tahay awood un habeen yani hala fadhiista halkan aan wixii la mid ah capacity maahan hada daaqabna meesha inaan ka guurno dabaqan waa ina fi capacity-ga ama waqtigan uu qaadanaysna meeshan ka baxno waana xaqiiqad aan ka sheegnaa wixii la mid ah waxaan aaminsanahay wixii tahay hadii habeen live la soo galo halka dollar oo EVC-ga masaadka lacag buu keenin karaa dadkan qurbaha jooga live key wax la mid ah wax badan uu keenin karaa insha Allah ta'ala anagana waxaan shaata sameyn doonaa aydin ku balan qaadaya biina subhanahu wa ta'ala in hadii team media aad sameysaan maxamed iliga daaw akay xagga halkaas uu fadhiyay masha Allah ta'ala khayr asiyo yani qof khibrad leh aan dhigi karaa waaye walaa kan ila khayr asiyo kullu khibrad leeyihiin laakiin aniga waa ramadaan la soo dhaafay maxamed iliga hal qolad joogin wax badan isla fadhiinay yani waa arkay sida wax uu shaqeynayo masha Allah ta'ala yani ila qarasiyo waxa la jeed team waa in la sameeyaa media oo dhalinyaro ah active ah maanta oo booster sameeyo wixii la mid ah anaga salaam kala da aniga waa maqanay waa ma joogeynta liiso diro aan geliyo wax kaliya ku caawin kara waa ama hadalkayga ah ataa wixii la mid ah taas yani wanaag keenaysa laakiin waa in la helaa team kale madax banaan oo insha Allah ta'ala media ha ha insha Allah ta'ala insha Allah ta'ala taasina insha Allah ta'ala waa muhiim halka sida hadda ku khatimay waxay tahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala hadin xifdiye tabaan dad badan waxa jirta lagu yaqaan funding
يعني شقده أيضا أي تهي لايك فلو أما محلي جري معهن وحكي لي وحلو قيمة معهن وحلو قيمة وحيته هاي يعني تامي سنة هاي ضد وحاج الشقوين كفندن ك وحي خبرات أوله هذا لا ساعات هون كاس معلن هدي أم هوين لايف لقى الهوين والبقول كن الأغوية ما ملاها لا ملين نخكر تعسلي هاي العراس أودن يعني يوحل مدى لكين كأودن ضد باجر فندق يعني وح خبرات بدن كلها أما يقانا إن حتى تيب للسماية أو كبرقب أهل سوء صعدة هذا حريص دون لحبر سنتج أو لا ملين يبرع مال مال الله هبين إذا حامين صح عطاي أنا سيدا سكر بنيرن كأو في عن ما شاء تعالى هذا كنا وضعت دابشيلو كميد هاي سيستمية ما شاء تعالى وقول استي إلى خير سي وحواي إلا لا تشتي وحلا مدة إلى هذين حفديا وهذا لسان والله وبالله وطالله إلى أكثر وحمقاتك نخنا يا وحيت هاي ضد عطوه وناقد ديارواه يعني سوى البؤيو سي في ديو لو فافيي دم قشد لو فافيي وان ان شاء الله تعالى غرغارك اي وخيالا ما لو حويل ان شاء الله تعالى لو سميا يو غدغ وحان كودسن لها هل ارين انا قربها ما كدغنا سيفعنا واقانا انيغا امريكان كندا ما سيفعنا واقانا دك جوغن وي اوغييد جريده جهتو هذا من صعد ما نمدو أكيسين يعني ملاها العك هل مليون كده ويجوها يروح لمدة هل أفق كلية يعني ده جاري ده وده كو هذا ما أنا ده أنا قبل نسومال لا يملها كيسة سوى الب مليون بقول مليون فلو ده هست ما هو أحمد سمين كري هذه فرع الباب كقف كجاري ده ده كمان مل أنا هينين وأحمد سما وأنا هلا فسلتك ده كيف فذان لها لذلك وحاول جيدا بحيث هاي جاري ده هي وده مدو حياله يأمن المجال والبطولة بجاري ده كديسان إن لين kiyad la qaadiyo dad team gooni a sameeyaan linkiyas la qaadiyo aad hadaan gumad anaga nolo xirsaaqay wixii lamid ah iyo xitaa hal shay sameeya dadka aqtan youtube kan facebook wixii lamid ka wado funding ka inaad hadaan walaalyaal oo maasantiin aqda wadan ku socda jazaakumullaahu khayr laakin lacagaha marka heshaan no soo gudbi waxa qabna anaga in inaad aad tustaan gadaashii aad taagan tihiin laakin qof walba aad u dhinaciisa wax uu ka wado waxa leeyahay lacaga badan waa ogtiin waxyaa u badan focus ku waa wali qaan samaan exchange waxa aga u badan wax laga faaido wa exchange wa dollarta euro pound waxaan kan lacagaasan wax badan dhuminaayaan wax aad u baa waxa laga yaba in 1 million dollar in 100 dollar ka dhukan inta laga yaba ayo sida ay tahay exchange badan iyo wax lamid ay lacagahaas iyo hada anaga marka Europe joogno malaha xawaalad 100 euro dan heesto euro ayo ah boqoldo wax boqoldo soo qof Soomaaliya joola laga siinaya aslan yani ma ka 15 dollar baxayso ama 10 dollar u yiqaan waa dareen misani wax lamida lagaas oo inaan si una u beqaami kartaan sidaas oo ka xawaaladahan madama asiima isku fiican tiin ila xaq si xawaalada Soomaalida oo dhan waxa lagu yiqaan mar walba in xaaladaha adag markay imaado inay dadka free ama commission aan ay dadka lacag ay ku xawilaan ina saas ka codsataan dadka xitaa aawidiisan magacaasi wax lamida ilaahay idin barkeeyo hadalkaygu ma aha inaan aniga wax aydin sheegayo waxaan idin ka dhageystaa oo baahanahay laakiin waxay taa oo kaliya in wixii talay tusaale insha Allah taala waxaan diyaar u ahay maadaama dhamaan insha Allah taala wixii aniga aan awoodo garab istaag ah iyo wax walbo hadalkayga iyo wax walba insha Allah taala inaan ku garab istaagaam jeebkayga ha ahado ilaahay subhanahu wa ta'ala in xifdiyo xaal adag waaye nabi saxaa salaam waxa la sheegay waxay tahay asharul awaakhir shadda miizara hadiis asumana wa ayqadha ahla hadda wa idinka shadda miizara wa ina gunta alaabtaan 10 isaaka maalin dhaxda aakhirtaan dhahdan waa waqti ehelka laga tagi laha loo shaqeyn laha suuqa waheen daacad laga ahaado i aamina zaaid u badanisa ramadaanka waqti ugu badan lacag Soomaali ay bixiso qurbaha waxaan xasuustay iqaal noqday masaa'id aan si baa qaada buqtay fadhiyo dad maamooyin ay isleedahay maamooyinka ilaaha baxaalada og yaani xitaa ciyaalka dugsiga loo deeyay loo leeyahay isleedahay dugsiga ee malcamada ay xilmida 10,000 dollar baa tagu iska bixinayaan waa dareen misan yani tak yani lacag weeyahaystaan ula jeeda yani ma sha taala laakiin waxa loo baahan in inhab nidaamin in shaqada degdeg siima ah arinta loo falgalo waana ogaa mas'uuliyadiina khibrada doctor ilaa khayr siyo lagu saar tan ilaa hadda ilaa in xifdiyaan lagu dheeraa salaam alaykum